السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنال كمركة لسود واده آدي يادا ومهد سنتهين ما انتوى أربع سغالك بشهد تونات سنة كلابدوكون إيا أفري لباتنك شلاي موقال كيان دوبي أيام وحان قيب تدنبه كو إيري هدي وجروه قف صوماليا هو إساميين دوفانتي يما دادات كي أي ودتاي دوفانتي هلين لبات تضبات كهور إلا إيا شان قبل أو قبل دا مريكن كاها كودو فتاي ها إلا سو حريرو هدبا وحان هلي ويلكم ده دنيارادا تراغليد اه او روبكو او كوكبسا داي ميل او راركا قادا يي اسلاماركانا او دقاق واي مركي دنبانا ايبان نقطي ان اساق النفتي سلابد باديو حالكا سارمها سيسيداي او داعين ايان ربا انان وحكا ويديو وابري سو دوو مركو هوريب الوحاد واربحين كوبان ان نغسيسا ايان حلقا اي ارنتان كوكبسا تاي ماشا اي كوكبسا تاي يسيدا اي وحو داعين الواره أذن كذا ما أدري يا رضيو ما نخليني أبديت عن هالنوع كان أبديت لي تراجلي ده يا دمان أو ماله كل مولنا في أمريكا وكذا أذن كذا نقول يا أنا أذن كذا ما أدري يا ديان وربيت أخذت يوم ولا روحي بسيطي هذين كيس من السوق جلعي تبيسي وحير عن بس لو كذا وراء صياط وشهيد وبراس ركبيد ونجيب بوحان marka waxa soo dhacay saynaad meeshii buu saaxay haddii subax hore baad loo soo qaadato meeshii weerawta markaan u dhawaa ayaa roob iyo duufaan ay ugu bilaabmeen laakiin say wax aan joojinayo ma isnaahayn waan gaaray meeshii weerawti baan habeenii meeshii buu saaxay sidoo ay dabaysha iyo duufaan ay soo saarto meeshii aad gaartay ororka aad ka qaad lahayd waa gobolke gobolka فلتر مجاله ده واحد رواه فلتر ناس فرواينا هاي كل جنس هاي ربوطة وين هنا هاي آت ميل هسه مزيفة وين هاي كذا عادي إذا ربوطة جلبت كيس ميل كان شغال مجاله ده حال فلتر واحد كآت ميل ناس فرواينا لكن فلتر فاول إذا وأنا ربوطة آت ميل بسارم مركا أشفيل نوت كولراينا وماش وقدران أو دادتكو أي سيدة آت كهاي أساميين وليبا ما أهن مال داد لغا فلانا ييو حتى وحان اركا ييدادكا قريها قاركود فلان انشورنس ماسا ما ايسان لهين او عيمس دينا عدادكا ما ايسان لهين مركا ماشي ايا تكتاي ان حل الدنبه راركا واحد دونيس ان حلقة صباح دي ادكا قادميا اه اسمان دوني ايان انكا قادو لو تدالة سووسة دي انا دالة سواقل والاي مركا انا جيستات والفين ايقوم بان في الاسابتين ايه وحاقا كيرا ما انسل لتوان صباح ايان انكا قادو بان ماشي وانسي دواني marka warehouse ka gudahiisa meeshii ararka ka qaad lahayd dhismihii ayaad gashay halkaas maadaama roob uu socday waxa tiri halkan iska saaxo oo halkii ayaad habeenkii saaxatay isagoo wali roobkii daayay isagoo roobkii daayo warehouse ka parking uu leeyahay oo ay yaalaan trailer iyo container kale ayaan dhex noqotay waa tahay markii uu waagu ku bariyay oo aad soo toostay maxaad aragtay abaara waxaan soo kacay oo duufaanta oo aan intii oo dhan cabsi aan ku jiray waayo gaariga aan ku igu rafay waxaan dareemayay in geedo iyo waxyaalo badan ay gaariga ku soo dhacay ana ka dhawaad u badnay laakiin tan ma aysan joojin oo taraagleyda marka lahay daanka ma daamon daalanahay waxa ku qasbanahay xaalad kasta inaan aan naftar aan nafsin loo xilliga waxa ay soo dhawayso waxyaabaha soo baraarugay soo kacay waxaan soo kacay gaarigaygii oo xilligaa waa idan sanaa maadaama uu qabuu jiray oo suugi ka dawoogaa deegaankiidaas ka wanaa habeenimadii waxaan soo kacay gaarigaygii oo aan meeshii aan baarkinkii aan dhigay hadda qaatay oo aan olin oo already meeshii anigu macnaha muusika uu samaynayay maan dareemin laakiin se adigu wax badan mausan dhaqaaqan waxoogaa ku dhaqaaqay oo meeshii ka dhaqaaqay marka gaariguna waan fadhnaa marka trailerha waxba ma aysan saarnayn waxaad aragtay marka ayadoo daadku uu ku sitaad soo kacday daadkii oo imeeshii aad ugu kala tirtayda dhaqaaqa ammaan arkaynin laakiin imeeshii aan xalay ku baarkimay gaarigu waa ka dhaqaaqay ilaa adigu 10 mitir dhowr 10 mitir ayuu imeeshii aan xalay seexday aw daadkii iga kixiyay gaariga marka biyuhu xaggay u marayeen xilligaasi gaariga waxa uu marayeen caqabada ayay u marayeen xilliga aan soo baraarugay oo u dhow meesha tarankarada laga korayo gaariga oo already inay gaariga gudaha u soo galaan wuxuu uma dhignaa markaas saaqada waxa qabitaankeedu waa idibaysay markii aad soo toostay oo aad aragtay biyihii in jaranjaradii ayna soo korayaan ay soo badanayaan
maxaad sameysay marka xilliga mana degi kartid gaarigi ma dhaqaajin kartid maxaad sameysay xilligaas waxaan sameeyay in aan raadiyo meel aan u fakan karo ama meel aan adeer ku badbaadi karo horta meesha waxaa dhibta ugu idi ka jirtay waa sii xoogaysanayay saabku marka si dambayso waxaan arkayay inuu soobis soo gaadayo oo biyuhu kasii dalacmayaan ilaa iyo daaqadayda oo reedi oo biyihii gudaha ay soo galeen intaana dadkii wacayay aan u sheegayay waxa meesha igu dhacay inkastoo qofka igu liitay oo markaa la furtiis qofka uu daciif ahaa xoogaabaan gaadhiga ka fadhiyey in yar kabacd waxa igu dhacday inaan go'aansado inaan gaadhiga meeshan aan ka dafaasho oo aan ku dayo inaan gaadho meel xoogaa biyuhu aynasan gaarsiisnayn oo ka joog sarraysa oo xoogaa ii jirtay meeshii aan markaa go'aan ku gaadhay waana dafaashay ilaa meeshii aan gaadhay marka meeshu meel aysan biyuhu gaarin oo xoogaa qalalan ayay ahayd miya meesha aad istaagtay laftarkeeda biyuhu waa gaarheen laakiinse macnaha meel aan deetaasu qaadaynin bay ahayd oo xoogaa rasuul ka sarrayso weerhowska meeshu gaariga marka uu daas kuu qaatay laag bay noqotay daaskuna aad buu ugu xooganaa marka haddii aan laag qaatay xoogaa ka yar tallaabo in cagahaygooda ku qabanaya laakiinse sil biyuhu waa taagnaayeen meesha waan arkay marka muuqaalada aad ila wadaagtay oo dadkana hadda aan la wadaagayo waxaan arkayaa in xitaa konteynaradii halka yilay biyuhu ay sitaan oo gaarigaada tareelaha xitaa qaybta dambe oo konteynar ay biyuhu ay soo qaadeen uu ku saaran yahay marka marka aad meesha qallalan tagtay kadib waxaad la xiriirtay kooxaha gurmadka degdega soma marlabaadkii bay iga qabteen waxay igu yidhahdeen haddii aanad xaalad emergency oo dhibaato aad ku sugan tahay aysan jirin waan haynaa waa ku ripoort garaynay waana isku daynaa inaan soo gaadho 700 oo kiis baa noo yaalo oo emergency aad u khatara bay igu yidhahdeen markaasi marka adiga oo keliya miyaa goobta ku sugnaa mase shirkadu kambanigu waaba xirnaa oo habeen ayay ahayd oo kama shaqaynaya kambanigu mase dad kale oo taraagleyah iyaguna sidaadoo kale meesha ku xanniman waa jireen wax bini aadan ah oo meesha taagan keligii baa jira wax taraaga oo meesha jooga iyo wax kumbaniga ku sugan wax bini aadanaba keligii baa ka taagan wax taraagoo kale ina meesha joogay keligii buu ahaa waa tahay 911-kii markii aad la xiriirtay kadib oo lagu yidhi dad fara badan ayaa kaa horeeya waanan kaa warqabnaa maxaad samaysay markii kadib taleefanadayna waxay ku yidhahdeen fariin amaan guulsan mar labaad baan isku dayay inaan la hadlo waxaa la yidhi message kiliyaas ayaa soo diri kartaa messagekaan diray inaan macnaha xaaladayda kasii darato oo gaabka igu sii xoogeysanayo lagana yaabaa inuu yaqaado oo ayaan message ugu diray intaa kabacdi waxaa la isoo diray gurmad kale oo degdega oo gaari weyn oo dhinacu kasoo galay aan garanaynin oo waxa wiil seer baa la isoo diray kii baa laygu qaaday ilaa iyo layga bixiyey meeshii adigu saabkuutay kugu sii xooganaa oo hotel lay geeyey meel buura saaran oo daftarkiisu aan sarfays lahayn wax la yidhiina una ka jirin xilliga telefoonkayga intii safka ugu dambaysaa ku jirtay safkuna waa iga dhacayay jaajarna muusan qaadanay maadaama aan la dafaasay meeshana farasamaysan lahayn lana geeyey hotelka hotelka marka markii lagu geeyey kadib imise ayaad joogtay hotelkaasi hotelka waxaan joogay muddo 2 maalmood ah oo aysan wax cunti aysan jirin wax telefoni ayna ka shaqaynaynin eeryada ilaa maalintii 2aad waxaa dhacday dad badan oo laftarkooda ku barakiciyey oo meesha laisugu soo koobay ilaa banaanka ayaa la murtay xilligaa duufaanku way qaaday laakiinse daadadkii ayaa saameyn badan lagu lahaayo dadku weli waa lasoo gurayay meesha kaltar ahaan baa lagu deganaa in diyaarado helikoptara lagu keeno cuntooyin yaryar oo keega iyo waxaa lanoo damay sharaab yaryar lanoo soo daadiyo intii aan maalinta dambe ku nooleyn ilaa iyo aan helnay markii dambe in meeshii sad naga daafureeyo oo ilaa jaarroof la geeyo aan helnay waa gartay marka markii awdaadkii qaaday oo roobkiina istaagay ma kuu suura gashay inaad gaarigaadii soo eegato mase waa lagu diiday inaad halkaasi tagto halkaa inaan ka tago layma ogolaan mana haysan wax geeya laftarkeeda saalaftarkeeda wax geeya maasan haysan laymana ogolayn sideedaba meesha ugu daran bay ahayd lama gelayn eeriyada waxay suura gashay in magaalada jaarlood lay geeyo
aan laba habeen oo kala saarno aan hotel deganaado maalin dambe aan soo safro oo aan gaari soo qaato oo la yiraahdo safe warto waxay kartaa gaarigeyga soo arko sawiradan aan kula wadaageyno waa sawiradii xilligaas aan markii hore koowaad aan qaaday uun marka labaad waxba kama qaaday marka gaarigii sidoo ahaa markii aad ku laabatay afar maalmood ama shan maalmood kadib sida aad sheegayso maxaa gaarigii sidoo ahaa ma halkiisii weli taagnaa gudihiisii biyuhu ma galeen sidoo xaalkiisu ahaa gaari la dhaqaajin kara ma aha gaariga ilaa sariirta todo qofka ilaa furaarta biyuhu inay soo gaadheen waxaa ka qeybqaataa hadaanay ani markaan aan dabaalanayo daaqadamaan awoodi karayn inaan xidho daaqadii oo furanbaan ka tegay daaqkii wuxuu keenay inuu oof iyo wixii uu watay oo dhan uu gaariga gudihiisa ka buuxiyo isagoo qashinkiisaa uga buuxaa gaariga dhextegay inaan isaaraan damcay bal inuu isaarmayo mausan isaarmayn haba yaraatee laakiinka waxaa ka buuxay wixii daaqku soo qaaday waa gartay marka gaari miyaad charles kasoo kaxaysatay ilaa iyo dallas aad ku imaato way charlot diyaarad aan ka goostay gaarigaran gaarki waa celiyey diyaarad baa ka qaatay ilaa aan ka safro aan sidaa ku siga xaafaday marka ilaa hadda dallas ayaad joogtaa oo gaarigaadii dib ma aadan ugu laaban sidoo xaalku noqonayaa marka insuransigii iyo ma la xiriirto sidaa u dhaceen ma u sheegtay cilmow insuransiga waa la aday insuransiga process ay ku gelinayaan ancestor baan u dirsananaaba hadda ay leeyihiin waqti inaa qaadanasaa inaan ancestor kaala firkiisa helo meelta waxay yidhaahdeen masiibo badan baa ka dhacday ancestor kasta loo helaaba adag marka waxaa ka warsugayaa insuransiga in gaarigii ay meeshii ay ka qaadaan maxaadaan ay soo qiimeeyaan haddii la hagaajin karay haddii kaleba intaas iyo maasitaan igu soo dira waataa waa beri aad iyo aad umahadsan tahay inaad bad qabta ayaa muhiima dad fara badan oo laba boqol iyo soddon qof kor u gaaraya ayaa ku dhintay duufaantaasi haleen hadda haddana mid kale ayaa laga cabsada ayaa la filayaa maanta caawi iyo wixii ka dambeeya florida iyo gobollo kale inay ku dhufato waana kaaga mahad celinayaa waraysigaadi siisay adigaa mudoo thank you